taliyaha ciidanka suluubta Soomaaliyeed sareeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, waxayna kulan kala duwan la yeesheen madaxda iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar. Taliyaha ayaa waxa uu maalintii shalay ee 28-ka bisha labaad kulan la yeeshay taliyaha xabsiyada dowladda Qatar Maxamed Sacuud Al Cuteymi iyo saraakiil kale, wuxuuna kala hadlay xoojinta xiriirka uu ka dhexeeya labada dal iyo sidii dowladda Qatar ay uga qayb qaadan lahayd dib u dhiska xabsiyada dalka iyo horumarintooda, qalabaynta ciidanka asluubta Soomaaliyeed, dib u dayactirka xarumaha agoonta dalka iyo arrimo kale. Dhinaca kale, wafdiga uu hoggaaminayay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta booqasho ku tagay xabsiga weyn ee ku yaalla magaalada Dooxa, waxaana halkaasi ku qaabilay mas'uuliyiin iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Qatar, waxaana madasha lagu soo bandhigay qaabka casriga ee ay u shaqeeyaan xabsiyada dalka Qatar, waxaana intaasi kadib la isla meel dhigay waxyaabaha ay doonayso in laga caawiyo dowladda Soomaaliya. Sareeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa ka warbixinaya kulamada iyo waxyaabaha ka soo baxay. Sidaad la socoto ilaa iyo daraad waxaan ku jirnay booqasho, aan ku joognay aniga iyo wafdi saraakiil ahoo ila socda oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed dalkan Qatar magaalada Dooxa. Safarkaygii ilaa hadda si wanaagsan ayuu ku socdaa, ilaahay xamdigiisa. Waxaan la kulanay madaxda wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkan Qatar oo ciidanka asluubtu u hoos yimaado iyo maamulka xabsiyaduba. Kulankaasuu shal uu dhacay, wuxuu ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkan. Runtiina si wanaagsan ayaan uga wada hadalnay, waxaana la soo qaadnay muxuu ahaa mashaariicda ka socota ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo reformka ama isbedelka aan ku wadno iyo mashaariicda horumarinta ee bilowga ah ee isugu jirta farsamada, waxbarashada, muxuu ahaa dhismayaasha, qalabaynta iyo dhammaan wixii fududeyn lahaa howlaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo sidii ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu gudan lahaa kaalinkiisa muxuu ahaa dib u tababarista iyo dib u toosinta dhalinyarada Soomaalida ah ee qawaaniinta si un maartay ay iskaga hor yimaadaan oo maxkamaduhu soo xiraan, si ay dadkaasu ama dhalinyaradaasu beritu wilaliga u dhaba beritu markay dhammaystaan muddada maxkamaduhu soo xiraan in ay muxuu ahaa dib ugu noqon karaan bulshadooda iyagoo xirfad leh, aqoon leh, inaanu meesha ka sii wadno waxbarashada qof kasta meeshu ka maray, kii aan waxba aqoon inaanu waxbarashooyin kala duwan iyo xirfado farsamo aanu siino. Waxaan ugu nimid marka dalkan walaalahanahay ee Qatar inaanu arrimahaas sidii aan soo kaashan lahayn, sidii ay musaacido uga geysan lahaayeen howlahaas ama mashaariicdaas horumarineed ee ka socda ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Guud si wanaagsan bayna maarta isu afgaranay. Maanta waxaanu hadda ka nimid xabsiga weyn ee weyn dalkan ee ku yaalla magaalada Dooxa. Waxaan kaloo la kulanay taliyaha ciidanka asluubta oo ciidanka dalkan, waxaan isla soo qaadnay wixii aanu shalayto mabdiyan uga wada hadalnay oo farsamo ah, annagoo ka codsanay waxyaabo badan oo waxa u baahan yihiin xabsiyada dalkeennu in ay naga kaalmeeyaan. Waana isla afgaranay, waxaan noo ballan qaadeen in wax allaali wixii muxuu ahaa suuragal ah inay nala samayn doonaan. Waxaanu soo booqanay dhammaan qaybaha xabsiga weyn ee magaalada Dooxa uu ka kooban yahay. Gaar ahaan waxaanu daneynaynay dhinaca tacliinta, waxbarashada iyo muxuu ahaa miinadaha meelaha lagu barto. Runtii wax aad aan ugu soo maartay qanacnay, aanu rajaynayno inaanu waay arrimahaas dalkeennu ula noqono oo badanaaba wax bilow inoo ahaa ah, hase yeeshee aanu ka codsanayn inagana ballanqaadeen in ay muxuu ahaa gacan naga siin doonaan. Marka ilaahay xamdigiisa, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in uu kulamadii aanu la galnay madaxda dalkan in ay ahaayeen kuwo guul ku soo dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa insha allah mirahoodii mar dhow in laga arko xabsiyada Soomaaliya iyo guud ahaanba ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
maxaabiista ku xidhan xabsiga ku yaala magaalada Dooxa ee wafdigu ay booqdeen ayaa helay fursado muhiim ah, waxaana la baray farsamooyin kala duwan, waxayna soo saaraan agabyo si weyn loo jeclaysto. Iyadoona wafdigu ay booqdeen qaybaha kala duwan ee maxaabiista lagu baro farsamada gacanta, barashada kombiyuutarka iyo waliba akhriska. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Darwish, magaalada Dooxa.